waxaanu tahaynaynaa in qolaha guurtida oo xilkoodii dastuuriga ahaa fushaday marka saydu rafitimaato ama loo baahdo badbaadinta waddanka sharciga ay u fadhiyaan qoluhu uu yahay inay dastuuri sharci ay u leeyihiin inay kordhin karaan waajibaadkoodii iyay guddeen oo nu ku tahniyadaynaynaa waxaan sheegaynaa guurtida guurtida kulka la leeyahay waa riyaadahee waayo odayada arrintoodii aan lagu heshaday waayo innamada eebadoodii aan lagu heshaday waa odayadu meel dhulkoo cidlaa kuwii wax isku keenay wey garaadkii isku yimiday wey garaadkii hadda aan ku soo gaarnay nabadgelyadeeda wey kaan dadkuba idala qabin wey maintaaba maqaar baa ku inaasaya nabadgelyada iyagoo ay mahadsan yihiin maan leehay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xeerkoogiina way socdaan heerkii odaynimana ma dhaafin siday kolba wax yihiin bay u caana lisayaan iyaga intaabaan ku dhaafay wayna mahadsan yihiin boqolkiiba boqol baan leehay mucaaradkana waxaan leehay waar marti nin ka yariyo muddo dharaar ka yar midna lama aragi ma laba sannadood oo laba dharaarood xisaaban iyaa laga calaacalayaa maintaabaa laga calaacalayaa intaasi calaacal ma lihin waa gabal dhacay iyo waa baryey baabay naga xiga intaasaa bay naga xigta intaa in laga calaacalo maaha waayahay deennibana wixii uu ku noolaan buu iskaaga noolaan oo nabadun baa la iskaaga noolaa berina ninkii alla u qoro uunbaa qaadi buutiduna sidaa unbay ahayn in dhaarna la noco dhaarna la jeclaado dee maaha beriaad jeclaan doontiin berri baad jeclaan doontiina iminka laba dharaarood waxba maahe odayadu hore qaash horeba u tidhi waxaan halkan ka hambalyeynaynaa golaha guurtida ee arrintii cakirayd ee maxay ahayd yoota ka badan maxay ahayd qoladani mucaaradku ka samaynayeen ay xaalay maxay ku dhawaaqeen habeen hore ee ka soo baxay yaan hambalyeynaynaa waayo waa qodob loo baahnaa waa weeyaan xisbiyada mucaaradkuna horta mucaarad waa lasoo wada maray laakiinse kani wadaniya ku kacabaad badan ma arag waayo waxa weeye guddoomiyaha wadani golihii guurtida golihii muxuu fadhiyaa sharci dejinta ayuu guddoomiye ka yahay ahna xildhibaan cud ka soo baxay ahna guddoomiyaha wadani inta uu isku haysto horta way tahay waxaana maxay ahayd isaga kordhinta dhanna uu ka doonaya malaa dadka kalun bu yar maqashiinayaae xisaabta kale ehe maxay ahayd la mucaaradka ehe isagoo kordhinta inuu hoosta ka doonaya umalaynaya oo kuwa loo kordhiyay unbuu ku jiraa sidaa darteed waxa weeyaan waxaan leenahay rabshada iyo foodada iyo reehebelowda ha joojiyo berri shantii sanaaga la doortaba way dhammaatay intana way iska dhammaanaye doorashadaadun xamaan qaado maxay ahayd xisbigaaga ugu yar kala daadsan yaa dhiso wadan yacni yaana kusii talax tegin be horta laakiinse yoyotaka badan waddanka kaga daaiyo qallaasaha badan guurtidan aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa go-aankiinnibaad qaadateen waa sidii layni idmaday wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu halkan waxaan ka hambalyeynaynaa go-aanka ay qaateen golaha guurtida go-aankaasi oo ah go-aan dastuuriga somalilan waxay ku caalamaashay xeerka ay leedahay oo siinaya golaha guurtida in ay marka uu saasi timaado ay xeerka iyagu gaar u leeyihiin shaqada ay ka shaqeeyaanna ay taa tahay tii loo igmadana ay tahay waajibaadkaasina waajibaad ay guteen ay tahay guurtiduna waxay la ognahay inay tahay somalilan nabadgelyadeeda iyo halisaha ugu adag ee ay soo gasho ka badbaadisayna ogsoonnahay oonu isla ognahay dee waxaan leeyahay waxba yaanu xeer ka imarin xoolna isiina xaashi ani limin kaa xastiyey xumihii waayaa ujeedada aanu leeyahay kamiddaas waxa weeyaan dee guurtidu waxa weye inta ay naga soo badbaadiyeen iyo inta aynu marxaladeen soo maray waynu ogeyna ma maanta iyaynu leenahay waxbay sameyen war waxay sameeyeen oo wax badbaado ah dalkana u dara horumarkeenana u dara wixii kale ee wadatashiin halkeedu yaalla laakiin arrintaa maanta ay ku naaqeen waan ku taageeray waan halkan ka tahniyadinaynaa oo aan hambalyeynaynaa anan taageersannahay golaha guurtida oo gutay xilkii qodob dastuuriga oo ay u xil saarnaayeen oo anay maanta ugu horreynay awalba ay fulin jireen xilliga loo baahdo ayaan annagoo halkan aada iyo aad uga taageersannahay xisbiyada mucaaradkana waxaan leenahay iska suga xilligiina xilliga haddii ay eeba qadaro ay ku dhawaaqeen
إنه أنت إسك سجى ووو فضاء ودكاكلي نينا أنت أصلاً كذا بحاجة. بدن عروق مدرج وحوي قرط وما هنمك وقراط قراط كي ودن كويا نرشي ودن كويا دم غين نبض ويا إلى هنا هذا كقرب وحوي قرب تاجنا هاي من أول إلى آخر كأنت الله نوله إنا ذي هسلا يدين دايو ما أنا كأنا سوش قسم ما أنا كأنا دستان السلام عليكم صباح دكت الصومالي الليل يين لبيت جليدي مثل حد أمد الصومالي الليل كصاب سنة إني ولا ده كوجوا هدو معارض يا هي هدو معاه ولا معاه في هذا إن لا وكر صون الله ووح ربنا إن لا يسكن يا أبو معه ما كان واجب كودي بكتير سيدي إن لبيت جلي يا إني حريص أيك كده هني بيت الله أودي وح قيم الله ولا روح ما أدر معها بري بعد ما نسا أنت مدين تاني أيك هو بس أنا ولا أكين سيادتي هلا حسرو لبيت جليو يوم حان كوراها دسمك ولا دسدرك خالنا الكلام الله الله قونا يا سلام عليكم ورحمة الله أنت كذب وحن لا هاي قطب كان دستور جاء أي قلها قرط ذو قارين وقطب كذل كلامه وضع هرنا متجه وقط تعيش ده ضيع شهر أبو قصر دواجين إم كان وحويا مرك حالة أي جرتبة أي هجان كوق من يان سيد أي هجان كوق هيان أي هرنا وقوه هيان ما ترى وقوه قرتن أيان جو أنك قرط ده دستور جاء قرط ذو قارين أيان وهم بليين النا والسلام عليكم.